السلام عليكم ورحمة الله وعلدي فرسمة هذا أنا هلني بعد مودا أون سميني رالي إسكا هذا مركا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عاوة هل قضب ربنا كهالله أو ciidamadii ka soo baxay jiida hore soo baneeyay oo xamar soo wada galay oo ka cabanaya mushaar la'aan iyo arintaas oo qatar gelinaysa nabadgelyada wadanka iyo habsami u socodka hawl maalmeedka dawladda marka halkaas qodob baan caawa ka hadlayaa barnaamijka ciwaanku waxa weeye barnaamijka Xasan Cali Khayre iyo general indha qarsho daahir aadan cilmi wuxuu caan ku yahay loo yaqaan military shacabku uu yaqaan indha qarshanaanay saas uu caan ku yahay janankaas labadaas barnaamijka iyo jananka taliyaha xooga waxa ka soo horjeeda ciwaanku waxa weeye ka soo horjeedka waxaan ka dhigay taliyihii guutadii dharkeengeeyo 1985 waa sheeko taariikh ahaan ku haboon in loogu mahmaaho taliye guutayaashan ciidanka mushaarkooda cunaya si ay macnaha dawladda u dhabar jabiyaan oo ciidamadu uga soo baxaan jiida hore kadibna maamulkii dawladdu isugu dhex yaaco marka qisadaasaan horta idin kaga sheekeynayaa markaan dharkeengeeyo taliye guutii idin kaga sheekeeyo macnaha meeshan u socdo marka waad fahmaysaan macnaha waxaan u socdaa sayid maxamed cabdullahi xasan wuxuu yiri musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii Soomaalida musuq maasuq ma deyso waxaan ugu wacan diinta ku yar aqoonta diinta ay yaqaanaan anu waxaan ciladaas macnaha ku macneeyaa waxa Soomaalida ugu wacan musuq maasuqa macnaha xisaabtanka aakhira iyo mataqaana baysa war u haynin waxa ka dambeeya macnaha diin la'aan baa haysa aqoonta diinta ku yar Soomaalidu waa iska maxamedaan way macnaheedu maxamed baa yaa neey noo away sallallahu alayhi wasallam intaas ka duuso laakiin diinta aqoon badan uma laha intooda badan saasay marka xalaasha iyo xaaraanta isugu dhex darayaan saasay waxay rabaan u qasanayaan wuxuu ahaa dharkeengeeyo waxa weeye waa meel ay soo weerari jirtay Ethiopia ciidamada Ethiopia militariga Ethiopia yaa subax walba soo weerari jiray asbuuci hal mar ugu yaraan bishii dhowr jeer haddaynan asbuuciiba 5-4 jeer soo weerareen marka waxa loo bedeli jiray sarkaalkii la rabo asbuucaas inuu dhinto sarkaalkii la rabo in la xumeeyo oo asbuucaas ama bishaas la dilo ama dhowrkaas bilood ugu horeysa uu dhinto ayaa xumeyn ahaan loogu bedeli jiray marka nin waxaa jiray gaashaan la ahaa oo xamar laga bedelay oo dharkeengeeyo loo bedelay taliye guuta looga dhigay dharkeengeeyo marka ninkaas maama wuxuu reebay maamada caawidii sheegi doono oo wuxuu reebay taariikhda reebtay oo saraakiishanadii xamar joogtay aad u yaqaanaan oo marka la sheekeysanayo aad loogu soo celcelin jiray ninkan gaashaan loo ahaa xamar buu joogay marka nin kale oo gaashaan dhaxa loo bedelay dharkeengeeyo markaas wuxuu u tagay wasiirkii ay qaraabada ahaayeen dawladda Maxamed Saabare ama wuxuu u tagay janankii ay qaraabada ahaayeen ama wuxuu u tagay xildhibaankii qaraabada ay ahaayeen oo cidiisa waa laga bedelay waxa la koralkan gaashaan dhaxahan meeshas niyo subaxba maxara soo wartay uu dhimanaya wasaaradda gaashaanigeetan waa ka bedeleen markaas haddana gaashaan la kala lagu qoray gaashaanina siyaasnimo u taqaana wuxuu u habar wacday wasiirkiisii iyo xildhibaankiisii janankiisii asna waa laga bedelay haddana gaashaan dhax kala lagu qoray haddana cidiisu u habar wacday waa laga bedelay markii u dambeysay gaashaanahan la soo gaaro marka gaashaanahan marka gabooyo qabiilka gabooyaha la dhaho marka uu qoslay wuuna la socdaa meeshan ilaa 7 sarkaal oo asaga ka horeysay ilaa 6 sarkaal ugu yaraan asagoo ama kii 8 ama kii 7 baa ninkan gabooyaha oo gaashaan laha marka wuu mahmay wuu qoslay sheekadana wuu la socday wuxuu yiri meeshan 7 sarkaal baa loo bedelay nin walba qabiilkiisa iyo wasiirkiisa iyo xildhibaankiisa iyo janankay qaraabada ahay buu u tagay wasaaradda gaashaandhiggu yimid waa laga bedelay ana marka wuxuu nin gabooyaha baan ahay marka wasiir iyo janan iyo xildhibaan midna malihi marka dharkeengeeyo ama asbuuca horeeya dhinto ama bish horeysa ama laba bilo kadib dhinto waan aadahaya laakiin waxaad ogaataan buu Soomaaliyeed
waxaanu soomaalinimana ma islaamnimona maaha macnaha ninkii wasiir leh ninkii xildhibaan leh ninkii janan leh dharkeen genya waa la geenayaa waa laga tirtiray looma bedeli karo waa laga joojinaya ninkii sidoo kale aan dowladdan maxamed saabara ku lahayn wasiir iyo xildhibaan iyo jananna hadda waa inu dharkeen genya iskaada suu dhinto ninkii horta ma dhiman sheekada aniga waxaa ii sheegeen nin corneyl ah oon saaxiibo ahayn oon darisna ahayn isku meel deganayn baa ii sheegay waxaa isku dhismo deganeen aniga iyo asaga iyo nin hadda somalilan jananka ahoo la yidhaahdo axmed cali oo qeybta 77 u joogi jiray howlgelinta oo gaashaano sare ahayo yaa isku dhismo deganay iyo ninkaas oo ii sheekada iiga sheekeynayo asna gaashaano dhaxa ahaa marka ninkan saaxiibaana sheeko wadaag baan ahayn marka sheekada ayuu habeen iiga sheekeeyey dharkeen genya ninkaas laakiin ninkaas ma aqoon weligana ma arag ninkaas gaashaan lahaa oo gabooyaha marka ninkan sheekadii markuu dharkeen genya ii bilaabay ayaan qosol ku dhuftay aad baan u qosla wuxuu yidhi cabdirashiid maxaad la qoslaysaa markaan dharkeen genya sheegay waxaan niyow dharkeen genyo waxaan ugu qoslay anaa kuu sheegi door sheekada ii sheeg sheekadii markuu iiga sheekeeyey ayaa waxaan ku yidhi anigii waxaas qabanay oo bilyaardi xamar isku qabsanay 5 nin oo isku beel ah macnaha kulli macnaha xataa ku beel baan ahay laakiin shantooda hal jifa isku ahay ana jifa kalaan ahaa laakiin kulli adigu 8 oday baan kala tirsanaa markaan nimankaa shanta isku qabsanay bilyaardiga anna keligay baan ahay iyaguna isla jiraan ayay waxay ugu dacaweeyeen nin kaloo gaashaanla saraa oo ayaga ay qaraabo ahaayeen oo hoggaanka siyaasadda haysta markaas xilligaas ninkii wuu xiray horta meeshii koofigudo wuxuu igu xiray sanaa sharafta la oran jiray oo wasaaradda gaashaaniga ku dheganayd bilyaardiga shirkal of sharan isku qabsanay shirkalna asagaa xukuma hoggaanka siyaasaddan asagaa xukuma markii aan 3 beri ku xirnaa meeshaas sanaa sharafta oo u dhoweyd wasaaradda gaashaaniga oo u deganaa urur koofiguuda ayuu warqad qoray hoggaanka sancada miinista aan ka tirsanaa nin gaashaanla sara oo madax hoggaanka ahaa ayuu u geeyey warqad u leeyahay ninkan duufaan la dhaho waa nin aada u madax adag bilyaardi buu saraakiil kula diriray oo 5 ah iyo asagoo keligiisa marka dharkeen genya ha loo bedelo asbuuca horey ha dhintee marka ninkaasu wuxuu yidhi horta duufaan xabsiga ka soo daa markaad soo dayso dharkeen genyana duufaan loo bedeli maayo guutada sancada miinistaha ayuu macallinka yahay askartu miinada ii baraa magaalada xamar markii qarax iyo meelo miino wax ka dhacaan buu ii soo baaraa marka ninkaasu meel u socdo saaxiib male soona dah waadna gar daranta sarkaalka hadday saraakiil kale bilaardi ku dirireen waxa weye saraakiil weligeed bilaardi iyo wax waa isku qabsan jireen ayagaaba shana asagaaba keligiisa maxaad ka rabtaa horta aniga ninkaasaa dharkeen genya iga celi marka waa uga sheekeeyey dharkeen genyo aniga duufaan laftiga mar baa la rabay inaan kusoo dhinto oo kuwaan isqabsanay oo bilaardi isku qabsanay iyo mid ay qaraabo yihiin oo igu dacaweeyeen 6daas ay heshiisay oo haddana ninkii waxay difaacay madax hogaankay ahaa marka dharkeen genyo saraakiisha ninkii la rabo in la dilo baa yaa loo bedeli jiray sida ninkaa gaashaanla gabooyaha iyo anigoo kale iyo marka ninkan laftigiisa ii sheekeynaya gaashaanlaha wuxuu yidhi warniyahow howlgal baa la ii diray guutaa layidhi xamar baad ka kaxaysanaysaa howlgal baa aadaysaa markaasaan anna waxaan ku mahmaahu yidhi ninkii gaashaanlaha gabooyaha meeshaan ku mahmaa waxaa iri buu yidhi haddii 7 sarkaal baa guutaan loo dhig waa diidan kulligood markaasaa nin walba janankiisi iyo wasiirkiisi iyo xildhibaankiisi baa yaa bedelay kanaa la soo gaara marka gaashaanlaha ii sheekeen oo isku dhismaha deganaya xamar marka wuxuu yidhi anugu waan u mahmaay ninkii sheekada ii sheegay ciidankan aad kaxaysanaysa guutada waxaan ku yidhi horta anigu ciidanka waan kaxaysanayaa howlgalkana waan aadayaa guutadana waan kaxaysanayaa laakiin mahmah hadda ka hor oo nin gaashaanla gabooya ku mahmaay baan kuugu mahmaay buy mahmaadii markaa u dhameeyey oo ciidankana waa kaxaysanaya wuxuu iribiye 2 qodobba waa kuu sheegaya horta niyo mahmahdan weliga caaw kadib in adeero qof sarkaal ah oo kaa sarreeya ha ugu mahmaahin waa kow waana kaa bedelay howlgalkii nin kalaan u dirhayaaye meel alla meesha qaybta 77 meesha ka rabto sheego marka waxaan sheegtay saadka in ii bedelo oo qaybta shidaalka 77 baa loo dhiibay ninkii marka waxaasoo dhan waa musuqmaasuq wey ninkiina waa layga beduliyey marka guutadiina nin kala sarkaal kala kaxaystay
toddoba waa sidii gaashaanlii hore oo 85 oo kale 1980 dharkeenkii loo bedelo kale kana ilaa 798 meelahaas intii oo kale baa loo dhiibay wadiidan kulligood markaas nin walba ninkii intii u habar wacday baa yaa laga bedelay marka waxaan ka wadaa ciidanka taliye-guutayaashu ka soo saarayaan furunta anugu uma arko ciidan baa mushaar waayay inay tahay uma arko aniga cabdirashiid cali shiin maxamed arrintaas uma arko baran misarka iyo general indha qarshana qaladkeeda ma laha baran misarkan aniga waxaan arkaa Soomaaliya sidii 90 dawladda u dhacday maxamed Saabare oo madaxweynaha ka ahaa cabdilqaasim loogu soo doortay Djibouti 2000 ilaa hadda aan caawa hadlayo baran misar soo mara Soomaaliya oo aan maxamed cabdi yuusuf ka ahayn iyo ina farmaajo labadaas waa ninkii saddexaad oo doonaya wadankan in dawladnimadii iyo nidaamkii la soo celiyo xasan cali khayre waxaan arkaa shaqadiisana uu ka adag yahay arrintaana ceebka saliim buu ka yahayo sida aniga wax igu muuqdaan anigu arrimaha hoose oo dawladda oo dhibliga information ma hayo laakiin waxyaalaha guud waan hayaa dembi kuma leh taliyaha xoogga oo la yiraahdo daahir aadan cilmi indha qarshana caan ku aana waxa weeye janankaasu wuxuu ahaa dagaalkii 77 asagoo kabtanahu galay laba darajo ku soo qaatay gaashaan wuxuu ku soo noqday intuu dhumucda fog oo cadawga dhex galay Etoobiyaanka ayuu taangiyadooda iyo tiknikadooda iyo ciidankooda madaafiicda ku toogan jiray sida xabada aakaha ama bastoolada targetka ku dhow loogu toogto ayuu taangiga madaxiisa intuu agtiisa istaago ayuu ku ridi jiray wuxuuna ahaa dagaalkii 77 halka nin oo sarkaal ah ama askari ah oo Soomaali ah oo dagaalkii 77 bilad geesi qaatay buu ahaa oo dahaba bilada dahabka macnaha maaha mid qalinka saraakiil badan baa qalinka wadatay laakiin halka sarkaal oo bilad dahab ah Soomaaliya dagaalkii 77 qaatay waa daahir aadan cilmi indha qarsho way oo madaafiicda goobta ah waa caan macruuf way militariga Soomaaliya waa ninka ugu caansan way dagaalkii 77 ninka horta sumcadaas uu ku leeyahay Soomaalida dhexdeeda iyo xoogga dalkaba anu live baan u qaan shir kulan ku arki jiray markasta wasaaradda gaashaandhigga oo ku arki jiray waxa weeye marka isku soo abaarka ay arrintan isku soo abaarantay asagoo caaw taliya xoogga iyo indha qarsho dadka aan aqoonin waxa laga yaabaa inay yiraahdaan waxba qayb uu ku leeyahay qayb kuma laha wax ceeb la mala ceebka saliim way Soomaalina haday tahay dad abaal loo galo ama dad qofka abaalka u gala qiimeeya indha qarsho wuxuu mudan yahay mar labaad in la siiyo bilad dahaba buu mudan yahay janankaas intaasu waa sidaan u arka anigu baray misarka iyo shaqadiisa iyo general indha qarsho taariikhdiisa hore iyo mid hadda labadaba waxaan taliyay guutadana waa idin sheegay dharkeenkay gaashaan laha gabooyana waa idin kaga sheekay iyo ninkii gaashaan dhaxa arinta iga sheekay iyo aniga lafteega oo dharkeenkay inta la ii bedelay si aan asbuuc hore u dhinto haddana nin kale oo korreel iga bedelay oo diiday in la ii bedelo waxa weeye marka waxaan u soo qaatay gaashaan dharkeenkay loo bedelay nimankan taliyay guutayaasha oo ciidanka soo fasaxay mushaarkoodina ama inay cuneen dhici karto inaysan cunna dhici karto siday u badan tahay inay cuneen oo kasna u cuneen ujeedaduna dawladda in dhabar jabiyo oo dawladdan la fashiliyo xasan khayre uu ka yahay barnaamij sarka yaa loogu talagalay laakiin yaa ka dambeeya waa waxa mahmaada aan caaw u soo qaatay dharkeenkay waxaa ka dambeeya nin wasiir ah oo taliyay guutayaasha ay walaalo yihiin ama ilmadari ama qaraabo yihiin waxaa ka dambeeya nin xildhibaan ah oo taliyay guutaha ciidankiisu ka soo baxay dhanka balcad ama ka soo baxay dhanka dhanaane iyo gandarshe xildhibaanka ayaa ka dambeeya waxaa ka dambeeya nin ganacsado ah ama hotel ha lahaado ama xawaalad haysto oo ninkan taliyay guutaha ciidanka soo fasaxaya ay walaalo ama ilmadar ama qaraabo yihiin waxaa ka dambeeya nabad sugidda ragga ugu sarreeya saraakiisha ugu sarreysa kan saddexaad afraad sanaad adigu nin jaga muhiima ka haya nabad sugidda oo nimankan taliyay guutayaasha ah oo ciidanka inta mushaarkooda cuna haddana dhahayo dawladda mushaar idima siinin ay walaalama qaraabo yihiin waxaa ka dambeeya nin al-shabaab ah oo madaxda al-shabaab ku jira oo nimankan la shaqaysta
guutayaasha ciidamada furunta ka kaxeeya inta mushaarkooda cuntaan saan usoo galo anigu balcadii u qabsado iyo gandarsho u qabsado. waxaa ka dambeeya xalna nimanka fadhiyo oo reer galbeedka ah nin turjubaan u ah oo jaajuusna u ah waana turjubaan laakiin waa jaajuus oo ninkan nimanka taliya guutayaasha ah nimanka taliya guutayaasha ah ay qaraabo yihiin oo ciidanka soo fasaxaya. waxaa ka dambeeya nin xaafiiska prime ministerka jooga ama xaafiiska madaxweynaha jooga oo madaxweynaha ku xiran ama prime ministerka ku xiran oo la shaqeeya taliya guutayaasha ciidamada soo fasaxay inta mushaarkooda cunaan. imisaan idiin sheega taliya guutayaasha soo deynaya ka soo qaad hal taliya guuta ka soo qaad. taliya guutahaas walaalkiis waa ganacsade, walaalkiis kalena waa xildhibaan, walaalkiis kale waa wasiir, walaalkiis kale nabad sugiddu boos fiican ka haysaa nisa, walaalkiis kale waa al-shabaab, walaalkiis kale xalnuu fadhiyayo reer galbeedka xalnuu jaajuus u yahay turjubaan wey. 7 soo maaha. waxaad ku dartaa xafiiska prime ministerka mid ka shaqeeya oo nimankaa ku xiran ama madaxweynaha xafiis ka shaqeeya oo nimankaa ku xiran waa 8 soo maaha mise waa 9. unugaas 9ba ka dhigba. unugaas oo ah qarandiid oo ah qarandumis oo isku xiran weeye waxa ka dambeeya in ciidamadu ay ka soo baxaan jiida hore oo xamar soo galaan mushaarkoodana inay cunaan. marka waxaan u arkaa arrin farsamo oo military oo musuqmaasuq military iyo sarkaal taliya guutaha oo ciidanka lacagtiisa cunay uma arka anigu. waxaan u arkaa arrin network ah oo lagu burburinayo dowladda Soomaaliya oo la rabo inaan laga bixin dowlad la'aanta. waa dad raba qaabkan dowlad la'aanta oo qaab mooryaaneedka ah in lagu jiro weligeed oo 30 sano dambe lagu sii jido wey oo waa xaraan ku nax wey. waxaa dhibaysa sharciga, waxaa dhibaysa kala dambeynta, waxaa dhibaysa cadaaladda, waxaa dhibaysa horumarka, waxaa dhibaysa dadku inay barwaaqo ku noolaadaan. waxay rabaan ayaga keliya inay noolaadaan oo haddana ku noolaadaan xaaraan iyo qof ay dilaan iyo dad ay qarxiyaan iyo lacag askari ay cunaan. waa network isku xiran waxayna kulligood ku hoos nool yihiin oo ku hoos gabadaan. ilaa hadda markaa idiin sheegay gaashaanlihii gabooyaha loo bedelay raggii 7 ahaa oo ka horreeyay oo saraakiisha ahaa waxaa difaacayay nin ama golihii sare ah oo wasiir ah ama xildhibaan ah dowladdiisa maxaa soo baray ama janan ah. ninkan mar gabooyaha ma lahayn intaan midna ma lahayn saasaa marka dharkeengayo oo mataqaan inuu aado ay ku qasabta. marka waxa weeye marka madaxweynihii ma oga maxamed cali samatar ma oga oo prime ministerkii ah hoos baa laga shaqaysanaya. niman hoggaanka saraakiisha jooga korneylaa iyo waxaa isku xiran nimankan tuugada oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mataqaanaa waxaas ah oo oranaya iiga bedel ninka hoggaanka saraakiisha joogow ninkan iiga bedel in adeero iiga bedelo waxaad ku qortaa mid kale ku bedel. markii 7-8 la soo gaaraa nin gabooyaa la soo gaaray meeluu aadana ma leh. gaasha wuxuu iska aaday dharkeengeeyo taliya guuta ka noqo laakiin ilaahay ma dilin. aniga laftiga waa idiin sheegayo ninkii xukumay oo hoggaanka sarcada joogay baa diiday. laakiin aniga laftiga haddii uusan ninka iga celin wali bedel lahaa dharkeengeeyo waa soo arki lahayn ama aan kusoo dhinto ama aan kusoo dhaawacma ama aan kasoo fakada anoo nool aan kasoo noqde. waxa weeye marka Soomaalidu marka weligeed bay asayid Cabdul Xasan markuu gabiyay waa 1900 markuu lahaa musuqmaasuq Soomaali waa meheradeedii. marka tan Soomaali ah musuqmaasuq laga waayay maayo. anu marka hadda waxaan arkaa arrintan waa arrin musuqmaasuq oo haddana network isku xiran ah. gaashaanla saraha ama jananka taliya guutaha waa ninka ugu hooseeya. wasiir baa ka sarreeya, xildhibaan baa ka sarreeya, jaajuus mataqaana u fadhiya xalane oo reer galbeed soo adeegsadaan. waxa diidan in xoogga dalku dhismo oo maxkamad sare la sameeyo oo waddankan uu xamar nabadgelyo noqoto 100 jeer baa idiin sheegay Soomaaliya waa nimanka xalna fadhiya oo reer galbeedka waddankan waagi hore ayaga burburiyay. waxaad garanaysaan wararkan Soomaaliya kaga sheego iyo reer galbeedka inay run yihiin. waxaan caawin kugu daliilinayaa oo aad ku qanacaysaan Robert Ogley ninkii la oran jiray oo markii dowladda dhacay Soomaaliya safiirka Mareykanka ahaa xamar anuu dhowr san kor inuu baqtiyaan moodayay laakiin hadda wuxuu yimid maalinkii la lahaa Soomaaliya ayaa London timid oo ceelasha shidaalka ayay tartan gelinaysaa shirkadaha shidaalka. Spectrum baa ku guuleysatay
robert eglo wuxuu fadhiyaa laygu yiri meeshii oo wuxuu wata shirkad shidaal buu wata America la yimid oo asagoo madax ka ahaa oo wuxuu rabaa shidaalka Soomaaliya inuu qandaraas ku qaato wuxuu Soomaaliya robert u burburiyay markuu safiirka Soomaaliya xamar ka ahaa shidaal buu ka dagaalamay shidaal buu rabay haddana waa kan shirkad shidaal oo America u leeyahay waxaad ku darsataan wadana sheekooyinka odayaashu ay ii sheegeen anigu run iyo been wax tahay garan maayo shirkadda America oo Conoco oo shidaalka ayaa u timid November 1990 maxamed Sabarre ninka xukuuma u yimid maxamed Sabarre yaa fool loo wada hadlay wuxuu yiri waxaad qaadanaysaa maxamed Sabarre boqolkiiba 32 shidaalka Soomaaliya waa soo saarnaa 68na waxa qaadanaysaa shirkadda Conoco maxamed Sabarre wuxuu yiri kala wareej saaxib wadanka annaga iska leh 68 annaga qaadanaysaa Soomaaliya 32 adinka shirkadda Conoco qaata wuxuu yiri waan diiday maxamed Sabarre waa diidu yiri ana wadan kale inaad amartar oo shirkad madax ka haddaba wuxuu ku yiri marka 14 bari baad xamar joogaysaa kadib magaalada waad ka baxaysaa xoog baa laga saaraya maana USC baan soo gelinaya way wuuna soo geliyay waa ka dhabeeyay laakiin maxamed Sabarre wuxuu xamar ka baxay 26 January waxa maana 14 bari oo sheegay waxa ku darmatay 12 bari marka ninkaasu kalsoonida uu madaxweynaha wadanka kula hadlayo oo uu leeyahay 14 casha xamar laga USC ka qabsanaysa horay buu lacagta USC u siiyay horay buu USC u abuurto u samaystay 80kii markii lagu sameeyay Roma USC jabhadii uu sameeyay Ismaaciil Jimcaale iyo ninkii la oran jiray Wardhigley oo ayagu 90kii 89kii xamar ku dhintay labadaba Mareykankaas iyo Conoco iyo shirkadaas reer galbeedka oo shidaalka maxamed Sabarre dawladii nimankii kacaanka oo 25 golisar isku mari waayeen maxamed cali samatar ayaa isticmaalay jabhadda Cabdullaahi Yuusuf ayaga sameeyay oo SDF midii SNM oo hargeysan ayaga sameeyay oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilay isaga dambeeyeen midii USC ayaga sameeyay midii SBM oo ma taqaana ninkii la oran jiray General Gabiyo iyo inuu Cumar Sheesna ayaga sameeyay wuxuu dhan reer galbeed bas ujeedaduna waa shidaalka ilaa wadanka shidaal baa ka buuxa Soomaaliya bad iyo biriba sidee South Africa nimankan u qaateen cadaanka oo ay u qaateen Angola oo ay u qaateen Zaire wadankii la oran jiray oo loo yaqaano Congo Kinshasa oo Mobutu Sese Seko madaxweyne ka jiray Robert macallin ninka la yiraahdo haddana uu ka yahay Laurent Kabila oo ka noqday kadibna wiilkiisii uu ka noqday ma taqaana Joseph Kabila wada uu madaxweynaha ka yahay dheemankiisa waa la iska qaataa waa reer galbeedkaas waxa dheemankii dahabka qaata oo ceelasha shidaalka xukuumana xataa Ingiriiska iyo Mareykanka ciidamada waa lagu shaqaystaa waxa qaata Yuhuud nimanka la nimankan Israa'iil degan Netanyahu oo shirkadaha adduunka ugu weyn oo shidaalka qoda iyo bangiyada adduunka wuxuu dhan nimankan baa iskale wuxuu dhan dheemanka macal dahabka macal shidaalka waxa qaata Rothschild oo 100 jeer in kaga sheekeeyay oo fadhigiisu London yahay oo baqtiyay ma taqaana sanad iyo barko gabadhiisa dal waritaan sheegay marka adduunkanba reer galbeedku Rothschild bay u shaqeeyaan ninkaas ayaa xukuma dahabka South Africa iyo Asia iyo laga helo Carab shidaal kasta oo laga helo gaas kasta oo laga helo ninkaas qaata ciidamada Amerikaanka iyo ma taqaan Ingiriiska UK idin kala hadlayaan aan fadhiyana asagay u shaqeeyaan marka runta biyo kama dhibcaanka waa taas aan idin sheegayo way maxaa safiirka America Robert Oglo oo 90 xamar burburiyo oo ku shaqaysan jiray ninkii la oran jiray USC da la oran jiray Cismaan Caato qarax xamar dhig haba dhigi jiray maxaa saacadan shirkad madax uga dhigay hadaan ujeedka Soomaaliya loo burburiyay asan shidaal ahayn waxa dawladnimo loo diidan yahay oo xooga dalka in la soo loo diidan yahay oo maxkamadda sare loo diidan yahay oo in askarta Soomaaliya mushaarkooda la siiyo $50 ama $100 kuwa Afrikaan oo la soo urursado ay ku shaqaystaan xaabada ku shiitaan oo Ethiopia iyo Kenya ugu horeeyaan iyo Burundi iyo Uganda كل 700 لو سينيا هذا العقل برتي leedahay inta ugu yar oo aqli ilaahay qofka insaanka siiya inta ugu yar dad Soomaali ee maqlayo leedahay waxay isweydiisaa maxaa 1300 ilaa 1500 askari loo siinay Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Burundi ka yimid kii Soomaalida ahana konta inta loo siiyay waliba xamar soo galay furun soo banay loo leeyahay oo amarkan in furunta ay soo banayaan taliiguutayaashu xalnu ka soo baxaya jaajo Soomaaliya oo caad qaata ah ayaa warka loo soo dhiibaya asaguna wuxuu u geynayaa xildhibaan iyo safiir waxa leeyahay wasiir iyo xildhibaan iyo nin taajir xamar fadhiyo oo taliiguutaa walaalay ilma adeer iyo qaraabo ay yihiin iyo odaygii soo qoray xildhibaankan odaygii soo qoray kaasna ku dar lambarkii sagaalaad unuga iga dhimana unuga buux odagaas ku dar odagaasna xoogaa baa la siinaya marka odaygii soo qoray xildhibaankii iyo wasiirkii cidu lahayd iyo kan jaajuuska warka ka soo qaadaya xaalad turjubaanka ku qoran iyo kan ganacsadaha iyo kan xafiiska barnaamijka fadhiya oo warka dawladda ka warqaba ama xafiiska madaxweynaha fadhiya
iyo taliye guutahan iyo mid al-shabaab oo la dhashay intuba walaalo wey waxaa loo heshiiyey nimankaa reer galbeedka in lala shaqaysto waxaa laga yaabaa xataa in lagu dagaalgeliyo haddii shidaal la helo waxaa laydin siinayaa 0.01 adinka ciidin reerkiinaan jilibkiinaan ka soo qaad adinkan reer mataqaanaa reer qurac ah ama reer qansax ama reer dharkayn ah ama mataqaanaa reer dhuyac ah ama reer mataqaanaa qansax ama jeerin ah waxaa rabta geedaha magacoodaba isticmaal dart ama dheerdheeraba dheerdart iyo qaroon dilindilqo hadhowna 0.01 xataa lama siinayo wax la siinaya male waa been baa lagu dagaalgelinaya waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisiba lagu burburinaya haddaba marka waxaan idiin sheegayaa soomaaliyeed taliye guutahaas ama jananka ama korneylka ma ahan waxa sameynaya askarta mushaarkeeda cunaya askarta mushaarkeeda in la ogaado waxay qaadanaysaa hadday ugu badato xoogga dalkao dhan meel kasta ha joogeen haddii la badiyo oo aan 3 jibaar idinkaga dhigo 45 casha lagu soo dhammayn karaa waxay ku xiran tahay abaaduulaha xoogga oo ka haysta 9 sarkaal oo ka shaqaysta maamulka lacagta oo madax hoggaanka maamulka lacagta ugu horeeyo iyo 9 sarkaal oo kale oo madaxa hoggaanka ciidanka ugu horeeyo oo asan 9 wata iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida 9 nin oo ka socota intaasaa la kaxaynaya taliye guuta iyo guutadii baa loo tagay guutada fayli baa leeyahay saaxiib soo istaaji halkan guutada militariga waagii Soomaaliya hadda ma wuxuu yahay laakiin ururku wuxuu ahaa 622 askari marka guutadii waxaad ka soo qaadaa qiyaastiiba adigu buuxiba 2000 ka dhig 2000 oo nin 2000 oo taliye guuta waxa janankan ama korankan soo fayli baa la oranaya saaxiib indhaha noo saar natus oo na taabsi hadduu 1000 askari keeno 1000kii kale oo maqanaana waxaa leeyahay 1000 ka maqan aawa fooliya baagadii bishii hore aad qaadatay oo mushaarka hoggaanka maamulka lacagta kuu soo gudbiyey aad noo soo gudbisay anaguna mushaarka ugu soo gudbin 2000 oo askari kuugu qornay haddana 1000 baan soo nataabsisay 1000kii kale aaw asagu marka asaga yaqaan meesha 1000kaas kale ku sheegay lacagtiina asaga laga rabaa 1000 askari waa very simple intaas kaliya way asaga shabaqlaha lagu soo tuuraya hal horno ama hal urro waxa la sii kaxaysanaya koofi gududa baa maxtooda la kaxaysanaya shabaqlaha taliye guuta lagu soo tuuraya xabsiga saraakiisha lagu xiraya hadhowna maxkamadda la geenayo xabsiga weyn baa loo dhaadhicinaya intii u soo baxday nasiibkiisa 20 sano 30 sano 15 sano lacagtiina waa laga rabaa dib dambana sarkaal xoogga dalka ama sarkaal Soomaaliya uma noqon doon waagii dawladda Soomaaliya jirtay oo aan shaqayn jiray saasa loo gal jiray sarkaalka tuuga oo ama lacag xada ama musuqmaasuq kala sameeyo marka waa wax farsamadaas si loo ogaado waa wax dhib yar way in ciidanka la kala hufo oo la ogaado mushaar beena ciidan qaata ama la mushaar qaata ama nima aan jirin oo magaciisa la iska qortay aniga hadda London fadhiyo London ka soo hadlayo qolkaygi oo Soomaaliya 30 sano ugu dambeysay ayuu wuxuu qoranaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed mushaarkiisa hal siiyo waa nin London jooga odagaan oo 30 sano oo Soomaaliya arkay ayuu leeyahay mushaarkiisa hal siiyo waxa marka si loo ogaado waa sahlanta marka